دابا ديرو برامج كاين لي تيكس كفك مركز تاع كذا واش تاع دواش انا قيمه عليه حل المدى في المدى ضلك جيس كافريكا اي ولي بس دوك المال وين تدرك غربيه برنامج كتضواد كنحك حنكفي فيك وحنك في ريدو نا دور شو ينكع كران ضلك يسدو كره وحيالها لا لا مارمان كوا شعبك الصوماليات اي تشانيس كوين يا فرصه بلارن اي اوتيميد مانتا تاني بيشي ما يسند كي هوري وحاسي حوغن اسعون اي دادالو اي دولاده فدرالك هي كدونيساي ان لا اسكو وافقو نوع دورشو ضلك كدعده xilligeedan ku qabsoonta lagana wada raali yahay waxa jiray in isku dayo aad u badan oo dawladda gaar ahaan madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo doonayay oo laga tanaasulay isla markaana ay meel marno qowaye madaxda dawladda iyo koox maamulka goboleedadu kala ma fara badan oo ay yeesheen waxay noqdeen koox lagu heshiin waayay iyo koox wax lagu heshiiyay la filin waayay waxa ugu magac dheera heshiiskii la soo wada dhaweeyay 17 September ka dhacay caasimadda dalka Muqdisho kaasoo Flynn Antis qolob qolob ku eedaysay balse la isku wada raacsan yahay in uusan dhaqan gelin toddobaadkan markii labaad ayuu madaxweynuhu isugu yeeray madaxda gobolada oo qaarkood wali geed fadhi ku yihiin Muqdisho wuxuu dalbaday in heshiis la galo kii ugu dambeeyay ee Baydhabo la saxiixo isla markaana dalka doorasho loo jeheeyo maamulada Puntland iyo Jubaland ayaa sii wada kordhinta dalabaadyada iyo shuruudaha doorashada kuwaas oo dhawaan ay ku sii lareen in xilka laga qaado qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka dad badan ayaa u arkaa dalabkaasi mid aan sharciga waafaqsanayn wax badanna aysan ka qosaynin arrimaha geedi socodka doorashada ee dalka isla markaana waxay tabaaxeen inuu caqabad hor leh ku noqon karo in horey loo dhaqaajiyo in uu uga sii daro xaalka awl baqsnaan mooyaan dhanka kalena maamuladani waxay muujiyeen walaac dhanka ammaanka oo heer shaqsiyeed ah Muqdisho markaad eegto waxaa ku shaqeeya madaxweynaha rais wasaaraha wasiirada iyo xildhibaano maamulada maamulayaasha shirkada waaweyn barayaal heer sare ah oo jaamacado ama muday iyo qayb kasta oo ka mid ah mas'uuliyiinta dawladda kuwaas oo wajahaya minooyin wadada qarkeeda la dhigo iyo ku shaqeyn duruufo ammaan oo soo kabasho ku jirto taasoo dadaal xoogan ay dhinacooda ka wadaan ciidamada amniga iyo kuwa u tababaran inay minooyinka ka hortagaan iyo qarxada balse markaad weydiiso qaar badan oo ahaa ganacsato dad dibadda ka tagay kuwa ka yimid qoysas ladan waxay ku sheegayaan inay dalkooda u adeegayaan isla markaana aysan ka celinaynin inay danaha dalkooda uga daba tagaan meelo khatar si kastaba ha ahaatee doorasho in la galo dhanka maamuladu waxay ka muujiyeen cabsi kalsooni darro iyo inaysan noqon karin mid loo siman yahay isla sidaasna waxaa qaba muwaadiniinta u sharxan xilka madaxweynenimada inay qabtaan ee golaha musharaxiinta midoobay la baxay kuwaasoo sheegay inay iyaguna inaysan qabin kalsooni buuxda dhanka dawladdu waxay sheegaysaa in la fuliyo dhammaan tabashooyinka ay ka mid yihiin xubnaha guddiga doorashooyinka qadiyadii gobolka gedo wax laga gaaray tan sanatar cabdi xaashi cabdullaahi oo qor laga siiyay ergada soomaaliland doorashada u masalaysa deegaamadooda waxa inay ilayhi dhamaan waxa kale oo ay dawladdu sheegaysaa in ujeedka ugu weyn ay leeyihiin dadka doorashada diidan ay tahay in madaxweynaha talada haya ka haro tartanka maadaama ay u arkaan inuu wali uga miisan islaan karo sanduuqa doorashada iyo inaysan xoran mucaaradku hal qof oo ay wada taageeraan kaasoo wajaha loolanka adag ee farmaajo kaga soo aadan labada maamul ee iyaguna doorashada diidan waxa kaliya ee ka go'an waa in la wiiqo ololaha dib u doorashada ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wali ay ku kala duwan yihiin dana tusaale ahaan waxaa jira in la aaminsan yahay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu sharaxan yahay xilka madaxweynenimada haddii uu waayana uu leeyahay qorshe labaad oo ku taageersan yahay mid ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo u ballan qaaday jagada ra-iisul wasaarenimada hadaba waa maxay waxa dawladda iyo shacabka la gudbin waxa iswaydiin mudan markaasi halkee ayaa la taagan yahay isla markaana halkan baa la taagnaa doonaa halkeesi halkan looga raaqi karaa isla markaana waa ayu cidda maanta fursada dahabiga gacanta ku dhigtay waxaad moodaa in arrimahan oo dhan ay kansho ballaaran siiyeen dadka Soomaaliyeed ee xubnaha kooban ee xukunka haysta u heshiiyeen waxaana muhiim ah inaan fursadan la dayicin mar haddii dadkii Soomaaliyeed in doorashada daahday ka mudaharaadaan looga maarmi waayay iyadoo xanuunka faafaa daran ee COVID-19 ku xalakeenaya dalka la isuguna wada yeeray waa waqtigii ay xuquuqdooda muwaadinimo u halgami lahaayeen isla markaana dalba lahaayeen in talada dib loogu soo celiyo shacabka weynaha Soomaaliyeed dawladda iyo baarlamaanka waxaa la gudboon in ay talada u daayaan una celiyaan dad shacab weynaha Soomaaliyeed isla markaana la mudeeyo waqti kama dambaysa oo doorasho hal qof hal cod lagu qabanayo dalkana lagu gaarsiinayo tani waa fursad albaabka u taagan dadka Soomaaliyeed ee 30 sano ugu dambeeyay sida banooniga ay isugu dhiibayeen xoogaa siyaasiin iyo odayaal dhaqameed ah oo ku takrifilayay rabitaankooda iyo cidda ay doonaan inay jagooyinka geeyaan doorashada hal qof iyo hal cod waxay noqon kartaa tan ugu sahlan uguna saameynta badan dalkeenna wuxuu ka bixi doonaa ku meelgaarnimada dadban iyo wakiilo beel caalam ah oo wax inoo yeediya
dalka waxaa ka yiraahdo doona fariin Greenpeace isla markaana waxay dalalkan u yaqiinsan doona in kumeel gaarnimada hay'adaha dawladda mar walba lagu eedeeyo iyo dastuurka uu noqon doono mid helay codka shacabka isla markaana laga leexdo dalku wuxuu ka gudbi doonaa in shakhsiyaad kooban talada isku eryaan dalku wuxuu gaari doonaa in miisaan kamisireed ee siyaasadda qaranku uu ka go'o muwaadinka Soomaaliga nolol maalmeedkiisa raacda isla markaana lagu karaameeyo dadyowga iyo golayaasha caalamiga waxaana jiri doonin eedeymo ay ka mid tahay kuwii caanka ee madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo ugu yeeray dalka Soomaaliya inaysan dowlad ka jirin oo ula jeeday wadal aan la istooran aynu taa ka gudubno sidoo kalena madaxweynaha iyo maamulka talada markaasi loo doorto uu noqon karo nin santaaga isla markaana fuliya dalabka dadka Soomaaliyeed bedelka maalin walba ay waraaqo soo saaraan dalalka sheeyaha kuwaasoo yeerin iyo miirin isugu dara waa in kow hadaba si talaabooyinkaasi u hirgalaan una dhaqan galaan kow waa in ay la qaadaa talaabooyinkan degdega kow waa in la laalaa heshiiska doorashada dadban ee la filin waayey layskuna meelmari waayey layskuna waafaqi waayey laba waa in dowladda la siiyaa muddo cayiman oo dalka ay ugu diyaariso doorasho muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay codeeyaan kana qayb qaataan hannaanka doorashada si furan oo siman saddex waa in baarlamaanku madaxweynaha iyo xukuumadda madaxweynaheed rasmi ah ugu daraa oo ay ku diyaariyaan doorashada laguna xisaabtamaa in ay ka soo dhalaalaan iyo in kale sidoo kalena waa in dawladda markaasi iyo madaxweynuhu iyaguna ay talada wax ka siiyaan dadka kale diidan oo ay ka mid yihiin xubnaha midowga masharaxiinta isla markaana qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xubnaha dowladnimadaba ay wax ka taraan si markaasi looga dhaqaaqo jihadan afar waa in shacabka Soomaaliyeed qaataan fursadaha dahabiga isla markaana isku soo bixiyadooda ku dalbadan in loo ogolaado inay codeeyaan bedelkii ay u doodi lahaayeen shakhsiyaad xukuntoona tusaale ahaan barnaamijyada toddobaadkan ballansan dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya waxay uga faa'iideysan karaan in ay ku soo bandhigaan rabitaankooda waxa iyaga iyo ubadkooda anfacaya bedelka inay qof u doodaan ama ay dad gaar ah ay xil u raadiyaan waxa ka haboon inay doontaan xuquuqdii muwaadinimo ee luntay oo ay ka mid tahay codeynta in la siiyo sidoo kale in qayb laga siiyo talada dalka iyo in talada dalka laga furfuro shakhsiyaad kooban maamul goboleedada iyo dowladda federaalka kaliya ka kooban kuwaasoo marba goob ka mid ah goobaha dalka iyo gobollada isku arka haatan waxay ugu muuqataa in arrintu ay taagan tahay meeshii ugu wanaagsaneed ee dadka Soomaaliyeed ay ku halabsan lahaayeen ee talada ka baahday kana daahday dowladda federaalka baarlamaanka oo haatan iyagu ah baarlamaanka rasmiga ah ee dalka iyo dowladdana waxaa la gudboon mararkan fursad kale oo ay dib ugu amaamudi karaan in gudigii doorashooyinka heer qaran ee horey loo ansixiyey ay dib isu celiyaan taasoo hoggaankiisa ay haysay xalima yari sidoo kalena dib loo hawlgeliyo dhammaan qalabkii iyo dhammaan dhaqaalihii u yaalay laguna hawlgalo muddo koobanna lagu qabto doorasho qof iyo cod dad badan ayaa aaminsan in magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan ka dhici karto doorasho qof iyo cod taasoo ay dadka Soomaaliyeed kaga ceelbixi karaan doorasho kooban oo dadban oo shakhsiyaad gaar ah oo nin walba u dantisa ka eegto doorashada maanta ayaa waxaa la geysiyey dadka Soomaaliyeed in ilaa xad xataa shakhsiyaad la siiyo qoondo ay dadku keensadaan bedelka kumanaanka iyo kumanaanka kun ee qof ee Soomaaliyeed ee xaqa u lehna laga dalbanayo inay u mudaharaadaan keliya in dad ay isku muujiyaan bedelkii xuquuqdii muwaadinimo ee rasmiga ahayd maqanta ugu dambeyntii shirka toddobaadkan haddii uu baaqdo ama lagu heshiin waayo dadka Soomaaliyeed waxay ka dhowrayaan baarlamaanka qaranka inuu talada dalka la wareego isla markaana dhaarta la mariyay ee ka soo dhalaala dhaarta oo ahayd inay shacabka Soomaaliyeed u shaqeyn doonaan dalkana badbaadi doonaan taasoo ah inay dalka ku badbaadiyaan inay dalka ku celiyaan dadka iskale waxaa la aaminsan yahay in inta badan dadka Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin in ay talada ka maqan yihiin isla markaana marka kaliya mudaharaad looga baahdo ama waxyaalo kooban looga baahdo loo yeedho bedelka aan waxba laga siinayn sanadiqda inay tiigsadaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa la gudboon laba darami dooro waa in ay sijiidkan uu sii socdo isla markaana ay iska socoto sijiidkan iyo weliba shirarka jaraa'id sida maalinlaha loo qabanayo iyo in go'aanka iyo gabi ahaanba habsami u socodka dhinaca geedi socodka dalka ee dib u dhiska wax laga bedelo shacabka Soomaaliyeedna la siiyo fursada haddaba adiga sidee u aragtaa arintan haddaba waxaan rabaa inaad idinku ka soo qayb qaataan barnaamijka saddex su'aalood haddii aad ka wada jawaabi kartid iyo haddaad mid ka mid ah ku toosisid adigu jirta waa ta koowaad ma doonaysaa in shacabka Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo talada isla markaana doorasho hal qof hal cod dalka la geliyo kow talabaad dawadashana qiimaha leh ma doonaysaa in mudaharaadka soo socda iyo mudaharaadka isku soo bax kasta inuu noqdo mid ay dadka Soomaaliyeed ku dalbadaan xuquuqda inay codeeyaan bedelkii inay u doodaan shakhsiyaad iyo waliba inay u doodaan cid inay ku taageeraan markaasi tala doona oo iyagu jaga doona waa laba su'aasha saddexaad waa sidee
fikirkaaga ma qabsoomi kara shirka soo socda todobaadkan dambe ee madaxweynuhu uu gugusha dhigay masa kula tahay inuu qabsoomayo hadiisa uu qabsoomo wax ma ka soo baxayaan saddexdaas su'aalood ee ka soo qayb qaadan karta labada lambar hadba kii ku fudud ayaad ku soo direysa jawaabtaada dowshan qiimaha leh saddex daqiiqo oo codkaagu dheer yahay iyaysan ka badan ma ballan qaadi karno wixii saddex daqiiqo ka badan sidoo kale ma ballan qaadi karno qofku inuu laba jeer codka soo diro oo kusoo laba noqdo u is yiraahdo saddex daqiiqo saddex daqiiqo duub taasna ma dhici karto waayo qofka hal codba codsi laga qaadanayaa araaba dawashana qiimaha leh labada lambar hadba kii ku sahlan tan iyo intaan isku arki doono barnaamijkan oo kale ah amaan allo.